kulanti wanaagsan daawadayaal ka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida fatahaada wabiga Shabeelaha laga cabsii qabo inay goyso wadada Muqdisho iyo Jawhar madaxweyne Dani oo ka jawaabay baaqi dawladda federaalka Soomaaliya Itoobiya oo wada qorshaha isku aafin la Soomaaliya iyo hub culus oo ay qaybisay dawlad goboleedada dalka meedka ganacsade caana oo shalay dooni la degtay oo laga helay baladweyne madaxweyne farmaajo shir degdeg ah isugu yeeray safiirada Turkiga iyo Qatar iyo arin halis ah oo soo korortay maxay tahay arintaas halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa daawadaal dirgroob ah qodobadaasi qodob kale oo faahfaahsan fadlan hadal channelkeena ku cusubtay inaad subscribe noo saar sidoo kale gambaleelka taabo sida show wararka iyo barnaamijyada aanu halkan soo gelino daawadaal ku maasan isaad markasta noogu xinutahay aan ku bilowno daawadaal wararka naga soo gaaraya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay fatahaad horle saacadihii la soo dhaafay gobiga Shabeelle oo ka geysay deegaan horle oo ka tirsan gobolka Shabeelle laa dhexe fatahaada cusub oo sameeyay wabigu ayaa laga cabsii qabaa inay goyso wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jawhar maadaama ay biyuhu ku soo dhawaadeen deegaano iyo beero ku yaala hareeraha wadadaasi wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in wabigu ku fatahay deegaano horle oo hoos yimaada degmooyinka Jawhar iyo Mahadda ee gobolka Shabeelaha dhexe waxaana ka bilowday halkaasii baraka xoogan oo ay sameeyayaan dadka deegaanka deegaanada wabiga Shabeelaha uu sameeyay ayaa waxaa kamida Burfuule Bula Sabuun, Muriyale, Lamawaab, Xudir Ciise iyo Kulmisweyne. Dhinaca kale wararka ka imaanaya baladweyne ayaa sheegaya in la helay meed kamid ah dadkii ay shalay doonidu kula degtay magaaladaasi kadib dadaal ay sameeyeen shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Meedka la helay oo qof rag ah ayaa waxa magaciisa lagu sheegay Shariif Xasan Ganey, kaasoo kamid ah ganacsatada degmada baladweyne waxaana meedkiisa laga helay duleedka magaaladaasi ilaa iyo hadda waxaa maqan oo la leeyahay 10 qof oo kamid ah dadkii saarnaa doonta degtay sida ay shaaciyeen kooxaha ku hawlan gurmadka hadaba daawadeel magaciira dadka la leeyahay waxaa kamid ah 1 Sharmarki Khaliif Xasan xogiyaha dawladda hoose ee baladweyne 2 Dahab Axmed Xasan la taliyaha sare arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle 3 Khaliif Xasan agaasimaha xafiiska duqa baladweyne 4 Deeqo Cabdi Cariif agaasimaha waaxda nadaafadda dawladda hoose ee baladweyne 5 Guuleed Ibraahin IT-ga dawladda hoose ee baladweyne 6 Cabdi Kaynaan darawalka duqa baladweyne 7 Macalin Nuur ganacsade 8 Axmed Cali Cusmaan Axmed Ganey ganacsade 9 Musab Hussein Muute darawal doonida rugmatay 10 Wheel School Sheikh Maxamed Macalin Kaaha oo form 4 ka dhigay oo magaciisa lahayn xaaladda baladweyne ayaa ah mid aad u adag waxaana biyuhu dhulka ay ka sareeyaan 1 mitir sida uu sheegay gudoomiye Cali Maxamed Arale war dheerada ayaa ka soo baxay xaaladda magaalada baladweyne iyo fatahaadii halkaas ku dhufatay iyadoo qaar ka mid ah meedadka dadkii la laal helay wararka ayaa intaas ku daraya in gudi loo xil saaray baad goobka dadka ay doontu la qalibantay shalay ay heleen mid kamid ah dadkii saarnaa doontaasi deegaanka Shabeelo ee duleedka baladweyne laga helay meedka nin lagu magacaabi jiray Shariif Xasan Ganey kana mid ah ganacsiga magaalada baladweyne sidoo kale gudiga loo xil saaray baad goobka dadkii ay doontu la rugmatay ayaa wali waxay wadaan shaqadooda waxana mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in qaar badan doontu saarnaa nolol ama geeri lagu leeyahay doonta shalay barqadii rugmatay ayaa waxa la xaqiijiyay inay ku geeriyeen 10 ruux halka laga soo badbaadiyay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada baladweyne Safiye Sheikh Xasan Cali Jimcaale iyo gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa sheegay in kamaamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaateysan magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Dani ayaa ka jawaabay baaqi dawladda Soomaaliya gaar ahaan gudiga gurmadka fatahaada qaran oo shalay Soomaaliland iyo Puntland ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay sameysay fatahaada wabiga Shabeelle madaxweyne Saciid Dani oo ugu horeyn ka tacsiyay dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada baladweyne ayaa sheegay in Puntland dawlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed dhibaateysan Puntland dawlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanaysaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka la ay ka soo gaatay fatahaada wabiyada Shabeelle iyo Jubba waxaa lama huraan ah in laga tababarsheysto sidii lagu gaashaamo lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaaro nafeed iyo mid dhaqaale oo baaxad leh ayuu yiri madaxweyne Dani sidoo kale waxa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka inay ka qayb qaadato si degdeg ah loogu caawiyo dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dawladda federaalka wada gurmad xoogan ayaa qeyradaan u dirtay hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaada ka jira deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle gudiga khubarada kooxda qaramada midoobay ee dabagalka Soomaaliya
ayaa shaac ka qaaday in maamul goboleedada Soomaaliya ee dalka Itoobiya ka heleen hub sharci darro ah xilli Soomaaliya ay wali qayb ahaan saaran tahay xayiraad hubka ah. Warbixinta gudiga ee sanadda 2019 oo ay si gaar ah u heshay xaqiijinta wararka ayaa shaac ka qaaday in gudiga uu helay dokumentiyo caddeynaya in shirkadda Metalis Engineering Corporation way leedahay dowladda Itoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya. Gudiga ayaa sheegay arrintan aysan ahayn sanadkan oo kale balse ay soo socotay 10 sano ee tagay. Gudiga ayaa sheegay in inkasta jumlada 12aad ee qaraarka 2012 ay dalalka caalamka oo ogolaanayso inay hub siin karaan hay'adda amniga Soomaaliya ee ka baxsan dowladda federaalka, haddana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho galaan gudiga. Dowladda Itoobiya marnaba ma weydiisan ogolaansho, ay tiri warbixinta. Dhinaca kale, gudiga ayaa ku amaanay dowladda Soomaaliya inay inta badan u hoggaansantay shuruudihii qayb ahaan lagu qaaday xayiraadda hubka, inkastoo ay jirto marar ay ku guuldareysatay 5 ka mid ah 7 goor oo dowladda ay gudiga soo ogeysiisay hubka ay ka keenayso waxay buuxiyeen shuruudihii golaha ammaanka, ayaa lagu yiri warbixinta gudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar oo jooga Soomaaliya, kuwaas oo kala hadlay xaaladda soo kordhay ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in safiirka dalalka Qatar iyo Turkiga oo ku wargeliyay xaaladda bini'aadnimo ee ka jira gobolka Hiiraan Bay iyo Gedo, halkaas oo saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobab da'ay iyo fatahaad uu sameeyay wabiga, waxa uu sheegay inay ka aqbaleen dalabka uu gudbiyay isla markaana ay ku wargelinayaan dowladuhu si dhaqsi ahna ay kaga jawaabayaan. Xukuumadaha Istanbul iyo Doha ayaa fatahaadii hore sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay oo gurmashada dadka iyo dhibaatada ka soo gaartay fatahaada. Ku dhawaad 12,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaad ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo xaalad adag oo dhanka bini'aadnimo ah ka jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha caalamiga ah ee danaya arrimaha Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan magaalada beledweyne ee geedaha korkooda deegaansanaya.